بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مدحناها دولدة كونفور قلبي الصومالية مدن عبد العزيز حسن محمد نفط قرن أي مانتا كل مهم على قاتي إذا مدى إتوبيا قيبت وضع أدمس سكت 3 كسوغن ديغانا كونفور قلبي إن مدحناها أو كل كان مهمة دي سلاحا سيد لو در در قلين لها حو جدا أمنيغا ديغانا كونفور قلبي كسوغن يهين إن إذا مدى إتوبيا قيبتك أمسوم إن أم أدمس مدحوينها أيا كل در دارمي إذا مدن إن أي در در قليان حوجيان شقاد أي حايان أي نسيلة وجباران أصغون كل در در دارمي إن أي دميستيران قرشها أه إن خواريت لغا عرب ترو ديگانة إكا جهرسيين دولكو كونفور قلبيت مدحوينها أيا سيدو كلا إذا مدن كل در دارمي إن أي حوجيان وذا شقين تهي أدها أمنيك قدهان كونفور قلبيت sidii loo lagu ciribtir lahaa kooxda qawaarista ah ee caadeystay taadinta dhiigga islaamka ah madaxweynaha wuxuu muhiimadiisa saaray sidii muhiimad ay u leedahay in kooxdan laga ciribtiro deegaanada ay kaga harsayeen dhulka koonfur galbeed dhanka admis ayaa madaxweynaha u ballan qaaday in ay ciribtiro doonaan inta ay kaga harsayeen dhulka koonfur galbeed deegaanadiisa asagoo muhiimadana ay saareen in ay beegsan doonaan meel walba ay kaga sugan yihiin deegaanada koonfur galbeed. Dhanka kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafdi Garan oo ah madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu kormeer guud ku soo sameeyey garoonka Shaati Guduud Airport oo ah garoonka oo maalmahan ka socday howlo muhiim u ah bulshada reer koonfur galbeed haba ha noqoto dibuuti cadir dhanka garoomada sida baakinada sidoo kale siliga lagu wareejinayo guud ahaan garoonka iyo sidoo kale qorshaha laga leeyahay guud ahaan garoonka sidoo kale madaxweynaha wuxuu mid u booqday xafiisyada loogu adeego bulshada oo ku safra deegaanada Baydhabo iyo guud ahaan garoonka Shaati Guduud si ay u helaan adeeg hufan oo runtii ay bulshada u arkaan in dowladnimadoodu ay tahay mid ayaga u maqan tahay oo ayagana u adeegto. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah